xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mid ka mid ah fadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta filla Hargeysa Muqdisho ayaa waxaa shir guddoomiye ka ahaa guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe waana kala fadhigii shanaad kulankiisii labaad isla markaana ajendaha kulanka uu ahaa qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyadeeda kala ah sharciga maalgashiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindi sharciyadka shaqada Soomaaliyeed hase yeeshee ajendaha waxaa qayb ka ahaa dooda hay'adaha aan miisaaniyadda lahayn ee ka howlgala gudaha dalka isla markaana xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen hay'adahaasi dooda xildhibaanada ayaa u dhacday sida tan wasaaradda aan departmentka lahayn mar waxa arkaysa wasaaradaha dalka oo 70 gaaray waxaan u jeedaa ilaa 25 wasaaradood waxa arkaysa wasaarad walba inay ay aqsameysanayso hay'adaha quality waxa ku dhamaay wasaaradaha ku dhamaay de mas'uuliyada laga saaray anaga digital joogta baan arinta waa soo diinay sharci walba oo dalka la keeno ee ku aadan inuu salaheen miisaaniyad walaa shacabka aan u marin inay hadda afax ahayn kambiniyaasha misal kuwa canshuurta qaado kala dad masaakiina nin waxaan arkay waardiya oo 150 waardiya adeegga ku qabto guri waardiyeynaay oo la leeyahay canshuura laga raba oo baabuur shabaqleed la saarnay war aanay gurigan waxaan ka ahay waardiyanka xaqligu ma leh inaan aniga canshuur aad weydiisiin milkiilihii guriga raadsan milkiilihii guriga telefoonba u dinsanayaa oo aduufkiisa u galaya marka dadkii shacabka ahaa ee xoogsatada ahaa ayaa sidaas loo dhiba aniga gurigayga iyagu yimi ayadoo canshuur raadinaya guriga aan deganahay waa ijaar dadka iskale qurbaha jira qaar wadanka ay joogaan waa guri weliba dhaxala marka xaqligu ma leh aniga inay ii weydiiyo inay raadsadaan waayo milkiilaha guriga wuxuu ka diiwaangasan yahay gobolka meel walba uu yaalaa magacyadiisa gurigan sabarlaagaat waaye waa in ay raadsadaan ee aanan dadka degan ee ijaarayda aan la iyadoo intaasoo caqabadii jirto haddana in isla wasaaraddii wasiirkii ka dhex abuura hay-ado gaar ah isaga uun hoos yimaada keligii la xisaabtamo ka shaqaalaysiiya shaqaalaha ay suhayd yihiin ama kuwa madax kale u soo dhiibeen inay u shaqaalaysiiyaan su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye waxay tahay waa maxay baahida loo qabo sideedaba in hay-ado laga garab gasho nidaamka dawliga yaa bixinaya mushaaharka loo qorayo hay-adaha ila miisaaniyadda kuma jiraan inuuna hakale ha kabaraarigin horta nasiib daruu inuuna hala bilaawno haykin laakiin hata hadii una kabaraarigin walina miyuu ku fadhiya inay dabagalka soo gali hay-adoogii hore oo miisaaniyadda u hayna la dhisay shakhsiyaadkii lahaa oo madax wasaaradda joogina ilaadeeshay iyo haan abtiyaashay iyo habartii shaqada ku dhalada uu sidaas aan dhisay inuu dabagalka soo gali walina noqday hadii oo sax ilaa shaqeeyo إلي شخصيات كلها من ذاتي تلو دور عن عرفتها تيمي إلي قمت ولي دا وقال مكفضي بي هي لها أصب لكيني دونه أنا وحمد الله قال إن جدي في جوكتا هي عن ميزاني دا وزنين أو دل كان دانا عنا وهين أو مهمت كان دل كان مفرد من دل كان وقت دولي دولي سقايب عن كان نقول إني إن أنا سوق جبين وعن كان شقين دونا هيا أكسدي دبا وحاوبا عن تاي إني هيا داني أي تهي شقق جار أو وزارة دعاني قبنين أما وزارة دعاني قبنين oo ama farsamo ama takhasus gaara ama qaab maamuloo gaara oo aan wasaaradda dhexdeeda ku shaqayn karin inay tahay ayaa muhiima isla markaana ay tahay lagama maarmaan dalkan ay u tahay inuu hay hawlihiisa waxaa maalin kasta baarlamaanku mashquula oo ogtiina dood weyn ay ka dhacdaa maalin kasta sidii loo kala saari lahaa hay-addii iyo wasaaraddii oo wasaaradihii sharciga ahaa ee dalku u dhigmanaa shaqadoodii loogu kala qaybin lahaa iyagii hay-ad loogu kala qaybin lahaa waxaad ogsoontii maalintaas waxaan dhisnay hay-ad oo boorkeedu 9 qof iyo wax ka badan ka kooban yahay markaasaan waxaan ku bari wartanaa war wasaaradda ha laga siiyo nambarka ugu badan si ay liigkii wasaaradda u qaadato xukuumaddu hadday horey soo gudbisay iyo hadday hadda soo gudbinaysa kuwa xabash kuwa dalka oo wasaaradda laga garabisahayo loo baahnayna waa jira waxaasoo dhan si baarlamaanku go-aan uga gaaro talabixin looga sameeyo eeduhuna laftigoodu isku shaqaalo noqon mahayaan isku miisaaniyad noqon mahayaan isku muhiimad ma noqonayaan markaasaa dood rasmi ah oo arrintaa qusaysan laga hadli karaa
وحقيقة أو شك في جرد قد بالدكتورة هذا دنت ذكاء يعني وحي لوك يعني إني عليان وحعبين وقع سيد إنفورفت وقعين إن أي أي كهل لين بس كهل لين بعلمان كهل لين أوبر أي دي صرف كسوق لي أي أوبر وح كهل لين مركب وحن لي هاي أنا قد نفسي كي واحد يبلغ ولا ولا قد بالدكتورة إذا كمل قدر عندي لا وأنا لك كحساب تلو وأي شلي ما يوالله ما تبي ديره ما أنت ما يوالشان شل ما يبلغه اللي تقول له قال وحال لكن صدق وين يا هاي الله عن الله بحنين إيه هاي الله بحنين أجر دل كأنه دقالي سنة وأكتهين الميزانية تشوف إذا دنتها وأبن هاي وح معروفة وح دخل جبوده إنك صو أورا إنا يحوجها هي رو مشهرات لغب حيا كلية إنا بدت الميزانية أنت سكرنا ومشاريع وياه مركها هاي أدهن سوق القلية حق الله صورة ميزانية دموع هواي نسوق ليه أستير تبالة هذا دكت كمر كيسن وحيسن دقارو دو يري هاي وميسانيد دو كوبان تهاي سونكا دخل يا خدام لكن سيدي إن دولة ها يو هيا ده عن الشيء ده يو قليه عن قصة تلك المرة كي ما ده رخاء إن سوى كل الله رقم ماي وحيكون تهاي دم بلو يكون تهاي دل دخل يسوع أسرع نبلا له من هاي وتوديه هي أبيه فرده فر الله بسيني وهي عم بجد لهاي إن الحرام كلية وزارة شغل الجاي كل عصبه الخير يعني ده هذا منتوى السريع هذا والله تسمع كل عصبه نصاب ولا نه أيادو نقصوا أديو مركا ميزانية قال السبينا ما دحوينا حتى شيخ مركا للدورة وحينا قاسي وحلي عن إدي إدي وحلي إلى هذا وضاد ومالك إدي لما عالاي كدي somaalidu waxay waxay dhahdaa laga baray laga badi markii halka la marayay iyadoo loo yahay dalkan wasaaradaha iyo muxuu ahaay hay'adaha muhiimka ah ee shaqada leh shaqada inay ka shaqeeyaan loo magacowday xafiiska madaxweynuhu u magacowday ergay u magacowday envoy ayaa haddana xafiiska ra'iisul wasaaruhu sii koobiyay oo shaqadii wasaaradaha uu sii bilaabay wax la yahay agaas ugu dambeyn gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur madobe ayaa hoosta ka xariiqay in dooda ay sii socon doonto ilaa iyo kulamada soo aadan isla markaana ugu dambeyn qaraar laga soo saari doono ee labaalada sharafta leh macnaha aad sadeed qof oo xarsan waxa la leeyahay ilaa gaajin oo dadka hinta ato iyo diyaajin miya ya sadex jeesin bas bas okay doodan waxa dhameystirnayna dadka dhex xarsan baan ka bilaabayna isniinta dhameystirnayna aad aad ugu maasidin shirkan fadhiga aan doono Abdul Qadir Mohamed CBA مقدشو